محمد إبراهيم شريح وحا أوصو ساري مقال كساب سان قروحدا إيو قبها تاريقيقة أه إيجيسك أفريكا برامي شكاسي أو لغوصو باندقة لندن قايبة كالدوان وحا قايبة أغوه ريسا أي كساب سان تهي جبوتي إيو سومالي لان محمد أوكو برباري هولن وحا سومالي يوغود دميسي سانتي كون ساقال بقول إيو كو إيو ساقاشنكي وحو سيدي بغو لابتاي سانتكي لبادي كون إيو تدويو طوانكي أو برامي شكان لبحاي حاجي أصف ريسا أو كسو دوبي waxuu sheegayaa inuu u safri doono koonfurta Soomaaliya iyo gobolada Soomaalida ee Kenya iyo Ethiopia iyo waliba qaybo ka mid ah waddanka Eritrea harunta BBC da ayuu nagu soo booqday shalay waxaan wax ka weydiiyay ugu horeyn bal waxa ku qasbay inuu soo bandhigo quruxda geeska Afrika join me as I embark on a journey to soo koray fikir khaldan oo laga aaminsan yahay geeska Afrika ama guud ahaan Afrika fikir ku saleysan poverty ama noqoto محل الشري فامين إيو أرجل حسه إيو أرجل حسه نما إيو بايرسي إيو برعبدات إيو حاس مك أنا وحرمنا إنا الصور بندينا وحلا ده هو alternate story اللي single story بلقي عم سيني مو فهمت لوكاس alternate story وربنا الصور بندقو وكل سافسن يعني جيس كاس ده كم حي عم سيني هين محاكة شر حقيقة نبتع ملب بدن أو شرطة أو تاريخية إيو ملب بتخانة أو ده الحس هان لو تجو oo bilicda wadanka muujinaysa baan tagay sida la taqaana Dijkamp mesh mutqana obok tajura ma la hasu ma soo maray ee mesh mutqan brigi sidii ingiriiska yaani faransiiska ku soo galeen wadanka Djibouti goobaha atagta waxa kamid aha in meelaha xayawaanadka lagu daryeelo iyo goobta cusbada laga sameeyo Djibouti bal sharaxaad nooga bixi wixii aad filaysay wax ka duwan miyaad ku aragtay markii aad tagtay horta ada kaba soo qaad leeg asal markaan tagnay horta meesha goobta sorta goobmad khaana lagu noolaan karo maahan laakiin quruxdeeda waa dadkii yaa kula yaani aan kala yaabay inuntii meesha mid khamiliic mid khaana waa meel meesha yaani Afrika meesha koobaad oo maliic mid khaana aan ku tahay inkastoo meel mid khaan goob kulleed ahayd inaan booqdo oo dadka soo tusay yaani qaab muqaalkeeda ba imla muhiimsanaa يعني أنا ما توصي دك إن ماش إن تجاهنا كل ولا هذا لكن يعني مقال كده صوب النجو يقول واحد هذا بعلم مهم صناع مركز مركز ماش تجي. and مقالة السيلة جابها صوب بوقتين مصورة ده كسوق قديم بكم ده هاي and وحلا بقى كسوق شيء تي محكم ده هاي تقارن. السيلة أول إيه خانة أو السيلة بحاول مقالة قديمة يا رنتي أو سمعي وضع خانة أو بري أدو صوت نت إيو يعني سلنا ندي متخانة أو كتشرت جيس أفريقيا حرون وهات hal wax baan aad runtii rabaa inaan soo arko oo dadka rabaa inaan soo tuso waxay ahayd meesha mid qaan masjidul qiblatayn igma la siin taana waxa rabaa inaan dadka u soo bandhigo burburka ka muuqata goobaha qadiimiga maxamed ayaa soo duubteen intooda badan way burbursan yihiin in ma jiraan marka wax daryeel ah oo dadka deegaanka ama dibadaba oo la isku dayay sidii wax looga qaban lahaa ruuhantii dadaalkaas noocaas ma maana maqlin imi soo gaarin runtii dadkaas runtii in la sameeyo oo meelahaas goobahaas lagu ilaaliyo waa anigu waxaan arkaa wax muhiim ah laakiin ilaa hadda lama socdo runtii aniga dadkii deegaankana oo waan wareystay oo reesayla waxaan nahay goobaha ma ilaalisaan wax ma u sameeyaan waxay dhahayn dadku ma daneeyaan run ahaantii maxamed marka laga soo tago inaad sawirkaasi aad ka qaadaysay ama aad ka bixinaysay gobolka geeska Afrika wadamada saa tagtay hadana waxa ku dheera inaad fursad kale aad u heshay in dad ehelkaaga aad aragto oo aad la kulanto bal taan nooga sheekee horta ehelka waxa ku nool yahay magaalada yiraahdo Burco oo hooyada walaashay la taybaa meeshaas ku nool oo runtiina muddo aan arkin at the same time waxayna faa'iideeyay had inaan booqdo qabriga awoogay muhiimadda sababta aan ka dhigay inaan ehelka booqdo waxa way also inaan dadka tuso the human stories ka yani the human connection ka ina meelo goobo mutqaana taariikhi kale inaan booqdo maahan qorshaha ina usoo bandhigo usoo mutqaana si u nool yihiin qaabka u nool yihiin wax aaminsan yihiin fikradooda ana tuso muqaalkooda iyo in mutqaaniisa ka duwaneen mid ku nool kuwa ku nool London ama Washington ama meelaha kale deegaanada aad booqteentooda badan waa qurxoon yihiin nabad baa ka jirta haddana dadka ku nool runtii noloshoodu aad bay u liidataa ma isku dayday inaad kala sheekaysato in waxa sababay waxaa jirtay markaan Burco aan tagnay waxa jirtay abaarta abaartii mid khaan 2017 kii oo
alaabo badan oo gabdho reer London ah ee soo direen oo soo direen Burco iyo Muqdisho. Magbaxar waa in aan tusno in xaaladdaas oo dhab ah sawirkaas inuu jiro. Waa arrin in aan tusno oo waan tusnay. Yaani waa soo bandhignay in dad madqaana oo heroin ku noolaa oo dhibaato madqaana ku jiray oo la kulmay. Qorsheena ma aha in aan wax oo dhan soo bandhigno. In xaaladda laga aaminsan yahay geeska Afrika oo yaani dadka masaakiinta xaaladda ku leeyihiin waa la og yahay. Laakiin at the same time positive wuu jiraa. Marka dadka Soomaalida laga soo tago Maxamed, goobahan quruxda badan ee soo duubteen dadka ajnabiga ah ee sawirka ka duwan aad ka bixinaysaan gobolka, ma booqan karaan oo dalxiis ma u tagi karaan? Runtoo dhib way jirtaa aan la kulmay markaan dhanka Soomaalida soo galnay. Ilaa ma ogtahay sharci baa ka jirta dhankaas in ninkii ajnabiga ah lagu daro laba askari ah. Ilaa Soomaalida way ka jirtaa. Meelo badan way jirteen aan rabin inaan tagno laakiin aan loo ogleyn oo naloo diiday. Waxaa ka mid ah Taleex. Waan jeclaan lahaa Taleex inaan tagno oo goobihii mataqaana oo Sayidka ka tegey taariikhdii ah inaan soo bandhigno. Waxaan ugu diiday marka hore ninkaas ajnabiga nala socday oo ninka kamarista oo Ingiriiska. Ammaan la'aan yay jirta meesha amni daraa ka jirta dhulkaas. Ilaa dad mataqaan maamul xukunta ma jirta ilaa Puntland iyo Soomaalida oo kula dhexeys maho. Marka waan isku daynay waa isku daynay waxaan dhahnay yacni waa inaan meesha tagno waa khasab aakhirkii waa nala diiday. Marka waan ka reebnay. Marka meel wala way jirta aan la tegi karin runtii taas horta lama inkari karo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa insha Allah mustaqbalka in haddii amnigu hagaago inaan meelaha soo boqono oo at least aan dadka taariikhda u soo bandhigno.